intan yadigniintan ba waa mid khatar ku ah ciidamada SSC hadii ayna si degdeg ah talaabo u qaadin qof kasta oo reer SSC ah oo ay soo gaartana muqaalkana si fogaayo sheerta ha taabto hana la gaarsiyo jidaha ay ciidamadu ku sugan yihiin waa laga yaabaa in qaybo yar yar oo ciidanka israakiisha ka mid ah ay rinjigii beddeleen gaadiidkii Soomaaliland ama ay doorka laga qabsaday balse badidooda waxay ku sugan yihiin jidaha waxaana loo xaqiijiyay in ilaa saacaddan oo September ay kala barmarayso gaadiidkii 25-ka Agoosto la qabsaday in aan rinjigii laga beddelin khatar weyn ay ku wajahantay ciidamada haddii ay xabadu qoriga afkiisa ka baxdo warbixin arintaas ku saabsan baan la wadaagi doonaa iyo sida ay wax u socdaan Garcia oo meel fog Garcia saa Soomaaliland saacadii ugu dambeeyay ama beesha ee door waxay dhaqdhaqaaqayo hub ururis iyo maleeshiyaad ay ka waday inta u dhaxaysa Caynaba iyo Oog waxaana soo baxay warar sheegaya in ay damacsan yihiin in goobo kale ay weerarro ka geystaan ciidamada SSC ma la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas iyo xogahaasi tan kale arinta kale ee muhiimka ah waxay tahay in ay jiraan gaadiid fara badan oo cadawga laga qabsaday oo iyadana ku sugan furimaha dagaal kuwaas oo gaaraya 77 gaadiid iyadana arrimaha mataqaana ay laga soo sheegayay oo xaaladdu way adag tahay xogahaas iyadana maxaad kala socotaan soo dhawow waxa ku hormarta arrinta ciidanka iyo abaabulka ay wadaan beesha iyo door iyo dhaqdhaqaaqyadooda xogahaas dadka ka dabageeyay walaal waa dhowahay ciidamada ay aruurinayaan waa lala socdaa maleeshiya beeleed u badan xamaaligii dekedda berbera iyo maxaabiistii iyo darbijiifyadii magaalada hargeysa dad noocaas u badan bay aruurinayaan oo looma ooyaan ah sida la socotina dagaalka mushabiixi wuxuu ku gubay ugu yaraan 2,000 oo qof oo badankood aan ehelkoodii iyo dadkoodii ilaa iyo xilligaan la joogo loo sheegin waxaa la soconaa ehelle badan oo yimaaday magaalada Oog oo islahaa wiilashiina soo aragtaan qaarkood in loo sheegay wiilashoodii inay bilo ka hor dhinteen qaarna loo sheegay in ayagoo dhaawac looga soo cararay difaacii nimankaa laga saaray gooja cabde marka xaaladdu waa iska noocaas un kolley ninkan xaabu ka dhigtay qabiil dhan oo soomaaliyeed buu xaawo ka dhigay oo ayagana caqligooda masa shaqaynayn oo isku taagaya dadka awood badan oo ka xeelad badan oo ka hub badan oo ka ragaba badan oo 30 sano oo lasoo dhaafay difaaca dalka soomaaliyeed u taagnaa oo nooc walba isugu jira buu u keenay inay la dagaalamaan waa ku halaagsameen waana ku halaagsami doonaan insha allahu arrintaas halkaas aa uga gudbiyay ciidama aruursiga waxaa kaloo la soconaa inay ku fakarayaan maleeshiyaadka argagixisada Soomaaliland in ay dhabarjabin sameeyaan oo ajiida hadda laysku hor fadhiyo bedelaan oo aa kale u bedelaan sida gobolka Sanaag ama se deegaano ka mida gobolka Sool oo Xudul iyo meelahaas ama se magaalada Buuhoodle gobolka Togdheer Soomaaliya ay isleeyihiin dhabarjabin meelahaas ka sameeya laakiin meel walba ay isku soo dayaan sidii hore loo jibiyey baa loogu jibinayaa waa loo diyaarsan yahay waa loo fejigan yahay waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda arrinta kaleoo muhiimka ah iyadoo aan ka dhawaajisay oo la xiriirta gaadiidkii laga qabsaday maleeshiyaadka argagixisada Soomaaliland oo cadadkoodu iyo tiradoodu ilaa iyo 100 gaadiid ku dhow yahay oo isugu jira taangiyo iyo qoryaha kale ee darandooriga u dhaca noocooda waaweyn noocooda yaryar ilaa BKM ilaa AKA oo xataa biskoolada ku jiraan ay ku jiraan gawaarida taankiyada qaada ay ku jiraan gawaarida transportationka loo isticmaalo ee askarta lagu guro ama sahayda lagu qaado BMU beebayaal nooc walba oo ciidan ku qalabaysan yahay oo gaadiid iyo hub ah isugu jira madaafiic hubkaas waa u sheegnay saraakiisha waa la wadaagnay ciidanka SSC khaatumo hawadan waa u marinaynaa haddeer in si degdeg ah inta uusan dagaalka kaleeta ee weyn ee soo socda oo ah dagaalkii lagu midayn lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed laguna tirtiri lahaa
xiyadu been tahay suddonka shaar soomaalina soo dhadhowaysay gooni goosadka ahaa gobollada waqooyi galbeed soomaaliyana lagu soo dari lahaa ma la soo raacin lahaa dalka soomaaliyeed dagaalka noocaasi intuusan bilaaban waa in si degdega gawaaridaas looga bedelaa rinjiga looguna buufiyo astaanta ciidamada difaaca SSC. Taliye, maxay tahay sababta ilaa iyo xilligan gaadiidkii Somaliland laga qabsaday ee taangiyada iyo wax walba isugu jira ee technikada isugu jira ee dhowr iyo boqolaal kor u dhaafaya ilaa iyo xilligan rinjiga looga bedelay ayahay muxuuse yahay maxaase dhici kara haddii rinjiga inta laga bedeli waayo sidaas dagaalka loogu galo iyo khataruhu waa iska badan yihiin. Waxaa dhici karta ciidamada difaaca sii khaatuma iyo qaranimada Soomaaliyeed in ayaga laftigooda isku khaldamaan maadaama gaadiidku tiradaas ka batay oo ilaa boqolaal gaadiid oo nooc walba isugu jira uu gaarayo laftigooda in dhexdooda khalad ka dhaco. Waxaa kaloo dhici kara waxa kale la yidhaahdo in gaadiidka laftigooda iyo dadka wataba ay si gaara taargad u noqdaan maadaama cadowgii laga qabtay gaadiidkaas markiisa horeba wuxuu ahaa hanti uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed maadaama cadowgii gacanta ku hayay gaadiidkaas laga faramarujiyo laftigoodu ay weli rajo ka leeyihiin gaadiidkaas oo ay mataqaana dagaalkii mucjisada ahaa gaadiidkaas looga hubka dhigista loogu sameeyay ka samri laayihiin ay isku dayayaan in ay gaadiidkaas si gaara u bartilmaameedsadaan laftigiisu khatartaas waa jirtaa. Waxaa u marinayaa ciidamada difaaca SSC khaatumo iyo qaranimada Soomaaliyeed in ay gaadiidkaas rinjiga ka bedelaan sida ugu dhaqsiyaha badan maadaama dagaal kaleeta la rajeynayo iyagoo buruus ay ku jiraan welina aan la gaarin xuduudkii deegaanka iyo dadka SSC khaatumo oo xuduudkoodu yahay 2 gaatamood weli ay ka dhiman yihiin deegaamada oog iyo caanaba ay ka dhiman yihiin shaqooyin badan baa harsan maadaama shaqooyin badan harsan yihiin qolyihii la jabiyey maleeshiyaadkaana hubruursi iyo ay ku jiraan iyo maleeshiyaad looma ooyaan oo ay soo aruurinayaan. Waxaan ku talinayaa gaadiidkaas in si degdeg ah oo dhaqso badan looga bedelo rinjiga. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Taliye. Insha Allah dadka SSC oo dhan way ku salaamayaan shaqada aad wadaanna ilaahay mataqaanaayay ha idinku guuleeyo guul iyo gabanimana idin rajaynaynaa guuleysta Taliye aad baad umahadsan tahay. Solo